xarunta dawladda hoose ee magaalada Borama ayaa maanta lagu qabtay kulan la tashi ah oo ku wajahan dejinta iyo hirgelinta siyaasadda iyo xeerka qaranka ay wax kaga bedeli karaan caanaha naaskooyada. Kulankaasi waxaa ka qayb qaadanayay maamulka dawladda hoose ee ururada bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaana kulankaasi soo qaban qaabiyay wasaaradda caafimaadka iyo ururka Ambicab ee Soomaaliland. Waxaana munaasabaddaasi ka hadlay madaxa hay-adda Ambicab ee Soomaaliland ee barnaamijyada ka wada Soomaaliland, Axmed Cismaan Cali. marka xeerkan ayaan maanta doonaa inaan ka hadalno dadka fashisay ganacsato waxaan hor yaalla kulayaasha deegaanka baarlamaanka waa la hogeyn doonaa miilyaha oo yimaada ka qayb qaata warfaafinta ama xayisiiska. Sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay mayorka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa in kontroolkii waxyaabihii aynu isku quudinayno inuu aad u hoos u dhacay, wax walba waajigeeda in la eego ilaa la eego aan la soo dejin runtii. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Borama. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay xildhibaan Saare Axmed Cabdilaahi. waana kulankii ugu horeeyay noociisa ee lagu qabto magaalada Borama. Oo hodan caafi TV-ga qaranka magaalada Borama.